ما تري كرا وايو نينشي الحسن هدو ياي واكريدي لها هركا هذا الكا ما فرق ما دو شارع عد كلك كودي كرتا ما تشرت بقرته يدا ما قاعده واكو هذه كرتا تارودنا واو ذا بقر وما زنتي دون سمدون سد سدو نودون فغود علي ويدي فينا دقيقه دي ما لا دقيقه هذا ارمى يربا قاده هذه اصلا دي عصام محمود واكو يدي مو مو ديقل مو ديقل أنا استعمال يا مقعيقة داير الدين استعمال يا حسانة دا عن وهايو بيش عارتي ورطة داروت كمان تحرطها ولا قرانية يدقى مدى يدقى داروت كحرطها وحاوه الرئية بيش عارتي وحانا كوحيقة نبكا مريحان ويوون الدقن قل حرة وحلالة وحايقة ريركا للقصو ومثل ايو للنسي دادك كلو داروتك وداد قميس كتبه وان تلانا قاري كرين وان نقاري كرين حقيقة مركز دول استاذ قيب لنا على كين يا حكومة موت قال ليو قف كصوب حيا لنا على كين يا حكومة لنا على إثيوبيا مع حكومة حتى كسماي إلى هذين كياتي ضد ضد نمط هذا إيه رغم نمط هذا إيه دول نمط هذا فول كرا أم إستايل كرا من ما مالو كين ملحس ضد بهوس شو كان أما ضد بهوس فليه بس إذا حقيقة كده عن طاي بس إذا حقيقة طاي عوان وحان إسلها أنا أودي استعمالية iyo doorashadii soo dooratay beesha harti inaan badbaadiyo ninkaas magaca nala sheeganayo oo tarta la galaya gabar isaaqa iyadoo maanta daarood maanta uu isaguba aqoonsareen haddana inuu qoomiyada kale iyo umada kale u yiraahdo anaa matalaya oo boqor u ah haddii wax la aqbali karo la qaadan karo la ogolaan karo oo noona qalma ma aha xaqiiqada markaan ka hadalo iyo marka hebel baa la dirsan tahay ama hebel baa kula dirsan in arinta aad la aado meel aan meeshii ahayn waxa ka fiican in aqalku shaqeeyo damiirku shaqeeyo aragtidu shaqeeyso hada nin baa u jeeda meeshan ka hadlaya oo wili de shaqadii tuma jaranimada ku jira oo timihi jaraya ama shum iyo jaraya garan mayn adu kullu shaqo noocaas ah ninka shaqeeya waan magaca qabiilkan ku hadli karin anagu markaan hadlayno ama aan wax tilmaamayno mar walba waxaan ilaalinaynaa masabnimada iyo aragtida fog ay leeyihiin reerka daarood la yiraahdo daarood asagoo ay ka kooban yihiin shan nin iyo aabahood baa loo talin waay oo la loocin waay oo wax laga qaban waay maanta waa aanaan tiro lahayn ilaahayna taya noogu daray ilaahayna deegaan iyo dhul na siiyey dee macquul ma aha nin aan caawa wadatan qolkii idbiye ka dejiyey waa duubantay haddaan kuu daaraya maxaa caliyo aana idi meeshaas kaga tag meeshaan mishin baa ka socda gabar baa rartaa in lagula tartamiyo anoo dee ilaalinaya masabnimada daarood kadibna wiil uu abti u yahay qolkiisu arrintii la aad hadda meeshaasna daasad buu dhigtay tuuqsi ah ninka noocaas ah masabnimad boqortooyo iyo wax u dhowtoona ma sheegan karo waxaan u daqalamaynaa ama aan ka hadlaynaa ama aan difaacaynaa waxay tahay in la dhowro la ilaaliyo magaca guud iyo masabnimada guud aynu leenahay laakiin nin ku dhex dhashay xero Itoobiyaan ama xero Kiinyaati ku dhashay diyaadan macaan reer ma mathali karo nin xoran maaha dadka xortaa oo deegaamada leh oo dhul kale oo garanaysa eelboorada leh oo dekadaha leh oo deegaanka intaa leh ku nool waa ay ka kooban yihiin 3,000 kilometer dadkaasaa dee gaari kara tala gaari kara ama go'aan gaari kara ama masabnimada ilaalin kara laakiin ninkan miskiinka aan waxba la joogin iyo dadka iska masaakiinta ah oo dee iska hadlaayo oo waxay taageerayaan iyo waxay diidayeen toona aan garanayn dadan macaan waxaan aqbali karnaa maaha waxaan u baaqayaa marka adiga hadan soo koobo reelka leelkasa la yiraado iyo reelka maraxaan la yiraado iyo hartiga xorta ah in ninkan aan at least niraahno wariyo aqalagaagu haduu shaqeynayn dadkaaga aqaligiisa aqbal ord seexo balwadahan iyo waxyaalahan ku dhex jirto iyo sarqaankan aad tahay iyo xashishadan iyo waxaan ag fadhidana dee reerka ku dhibaateyne qoladoo danaaga raacaan leenahay hada qolkaasaan kuu soo dhigaynayo aad iyo aad boqortooyadu waa beelaha nabadoon sabadoon boqortooyadu waa beelaha ninkii iyo saam maxamed ka madaxnima qaaday sabadoon walay maqlaa inaad yahay haa asaru sabadoonka odaa nabadoonka guud ba ka horreysay caawin buu fadhiyay tahdiil wada la jacay aad baynii wa salaamaya dhamaantiin akhyaarta sharafta leh madasha ku sugan maqaawirtii daarood wax garadka ahayd
madax tiriska markii la dhaho ragga hoggaanka ugu sareeya ahaa. Aad baan wada salaamayaa iyo walaalayaasha hoos jooga iyo marti sharafta bacal salaan. Horta afka suugaanta ha la baro ilmo adeerayaalow, markii rag waaweyn la yahay oo meel la isugu yimaado oo la doodayo aflagaadadu waa reeban tahay. Dadku waxay kaftami karaan, waxay wada hadli karayaan ayagoon iscaayin, ama sinji ahaan isku caayin, ama shaqsi ahaan isku caayin. Waxaana habboon markii la wada hadlayo haba la kala fikir duwanaadee si asluubaysan in loo hadlo. Ma aha si dhalinyaranimo ah oo asluubiyeynta hadalka ka fog in loo hadlo ma habboona. Meeshan rag waaweyn baa saaran, ha la ilaaliyo xushmadda dadku kala mudan yahay. Mid waa midda, midda kale nin walba sidaan horay u iri mahamiin dhaweed iyo hamiin kasii horreeyay saddexdii hamiin u dambeysayba aan ku celcelinayay, war nin walba oo daarooduhu hadaf buu yeelan karayaa, siyaasad buu yeelan karayaa, ajenda u khaasuhu yeelan karayaa, meeshuu rabuu kasoo xabada ridan karayaa. Sidii aan Suldaan Maxamed aan kuu lahaa inaadeer siyaasadaada, ajendahaaga, ciddaa saaxiibka la noqonayso, ciddaad asxaabta la noqonayso, meeshaad wax ka ridayso, nin laan dheeraabaa tahay hore ugu socosaan kuu lahaa. Baan abwaan ma duushaana, waxaan u leeyahay adna nin laandheeraabaa tahay, nin abwaanahaa tahay, oday daarood baa tahay, in adeer ajendahaaga iyo goobaha aad xaarinayso hore ugu socon leeyahay. Ma dhaliilayo mana ka hor imaanayo. Sababtu waxay tahay ninka daarood waa halyey, ha yaraado ha weynaado, abwaan ha ahaado yuusan ahaanin, jufo walbuu ka soo jeedo shaqsiga daaroodka uhuu waa halyey. Dhanka nagan wuxuu ka yahay maadaama odayaashii daarood nahay nin halyey ah oo libaax ah oo meeshuu joogo daarood ku mateli kara, codkoodana usoo dhicin kara, cad kalena uu soo dari karaya. Mid kale aan rabaa inaan saxo, midaan rabaa inaan saxo waxay tahay boqortooyadu daarood waa boqortooyo daarood, kaftan ma gasho social media iyo meelaha lagu kaftamay in la keenana ma ku habboona. Sodonaduhu waxay leeyihiin ixtiraam iyo dhowritaan gaar ahay leeyihiin. Abwaanku waxa uu raasaday iyo ajendihiisuna anugu waan daawanayay ma ahayn boqortooyadii daarood. Wuxuu meeshaa geeyey, wuxuu ku tartamhayeena boqortooyadii daarood ma ahayn, waxay ahayd boqornimada qowmiyadda Soomaaliyeed ama bahweynta Soomaaliyeed dadka la dhaho, oo digil le, oo irir le, oo hawiya le, oo daarood le, oo jareer le, oo jireec le. Ummaddaa sharafta lahoo Soomaaliya dhammaan ayuu boqornimadoodii loo caleema saaray, iskuna sharaxay, uuna doontay, wuuna kusoo guulaystay saan arkayay. Waan ku hambalyeenaya, waa nin inaad erkaya qof kale Soomaaliyeed berri wuu qaadan lahaa inaad erkaya hadduu iisoo qaaday inaan ku bogaadiyuu iga mudan yahay. Waan ku bogaadinaya, waan kusoo dhoweynaya anoo afkayga iyo inta igu taabacsan afkoodaba ku hadlaya. Qodobka kale wuxuu yahay ilmadaryaal, waxaa jira wax markaa shaqsi lagu dhaliilayo laakiin beelweynta aan ka soo jeedna sharaf darro u ah. Muxuu yahay eriga aad ku soo celcelinaysaan meeshaan aad leedihiin boqornimadii buu gabar lagula tartay, waxaasu ninka lagu dhahaya wax uma dhimayso, balse annagoo dhan bay wax lamuusan tartamin qof dumar ah, islamuusan soo sharixin qof dumar ah. Anigu cid iiga warramimayse goob joog baan ka ahaa. Meeshuu tegay saarnayn oo ka soo dejinay mucadkan maxaa cali oo liibaan shaaba qolka saarnayn oo ku niri meeshaa ka degay gabar baa la tartamaysaa, iskaga deg baan ku niri. Soo ferqayliyo hadalkaaga, waqtigaagaad leedahay, kayga aan dhammaysto. Qolkaas wuu tegay abwaanku, ninkii qolkii lahaa iyo dhallinyaro saarnayd baa lays afgaran waayey, wuuna ka soo degtay si sharaf leh oo mug leh oo miisaan lehuna uga soo degtay. Madal kaloo ka habboon buuna tegay, howlihiisiina wuu kusoo dhammaystay. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa waxay tahay annagu waa isdacaayadeyn karnaa, dan daarood nahay, wax waa isku khilaafi karnaa, waxna waa isku raaci karnaa, laakiin asluubiyeynta hadalkayaan laga tegin. Dad la wada dhashay baa leeyahay, madaxu dadku waa ku wada yaalaa laakiin fikirku kama dhexeeyo, siyaasaddu kama dhexayso, qof walba meeshiisii aad isugu markaa marka nabadoore adigu waxaa taagan.